Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Akhir aku sudah baca. Asyik kini sosiologi ga hordi isi kuat, jab terkisi kuat. Unit ke kuat tu hanwal dan hayali real social perspective. Anu awal lain markan bilshahanet arakta am afkarahan. Yo hai tah markan sosiologi ga anu awal dono. هذه تهي قفك عصب فضلا باغو لذا جنال أوفيشيال سياد عشرة دان عشرة كالي طوبا بعدو غيشيت كي بعد النوصر سبسكرايب لو ذاك أصحاب تادا ويحي آت أركتي أم واحلة مدى لاتسالين واحلة مدى نوصو دير كرتيت نوصو دير جيميل كينا دادا دوت أحمد at جيميل دوت كوم كوزو دواد عشر كيني ujeed kan u baran doono jabtarkan wuxuu noqon doonaa arday kasto markuu dhameeyo jabtarkan inuu awood u leeyahay ama wax uu ku sheegi doono waxa la yiraahdo afkaarta sociology-ga soo kale tan inuu wax barashada loo sababta loo barnaayo sociology-ga iyo sidoo kale to relationku kala dhexeeya sociology-ga iyo social science-ka soo kale to sociology-ga iyo common science-ka iyo history development-ga uu soo sameeyo waxa la yiraahdo sociology-ga inuu wax ka sheego markii jabtarkan uu dhamaado haddii aad bidmar day kasto oo cashar kan uu akhriyo cutubka koowaad waxaan uga hadli doonaa haddii aad bidmin insha Allah taala waxa la yiraahdo nature of sociology ga erayan dabiic ahaan sociology maxaa loo yaqaanaa sociology markii aan ka hadlayno waxaa lagu sheegaa ama lagu qeexaa inuu yahay mid markaasi tii systematic study uu yahay hanaan waxbarasho aad ku baranaysid human social interaction inay tahay isdhexgalka bulshada qaabka isku dhexgalan bulshada siti bini aadinkaas ah qaabka isku dhexgalan qaabka u dhaqmaan inaan la barto taasa marka waxaa loo yaqaanaa sociology ereyga social micnaheedu waa social ama human social waa login waa study in bulshadaas la daraaseeyo la barto waxay yihiin meeshay kasoo jeedaan asal ahaan dabeecad ahaan qaabka u dhaqmaan waxyaalahaas marka waxaa loo yaraahdaa human social interaction. Sociology markii aan ka hadlayno badanaa focused on wuxuu diiradda saaraa waxyaal yiraahdo influence of social relationship upon people's attitude. In markaasi influence-gu uu ku leeyahay ama saameynta uu ku leeyahay bulshada xiriirka uu kala dhexeeyo people's attitude and behavior. Dadka hanaankooda iyo dabeecadooda qaabkii ay tahay markaan inti in diiradda uu saaro marka laga hadlayo sociology-ga intaasii tii markaan inti diiradda uu saaro inta badan sida dartid marka barashada sociology-ga markii aan ka hadlayno waa lagu kala duwan yahay markaan dad qaar marka waxay fiirinayaan bulshada inti dhaqankeeda dad qaar waxay fiirinayaan xaaladooda dad qaar marka inti waxa laga yaabaa qaabka dad kale ula falgalaan qaabka ay u dhaqmaan meesha ay ka soo jeedaan qofba marka inti waxa markaan daraaseena sociology haddii la dhaho sidaas darteed markaan sociology-ga study of sociology-ga ujeedka u sameynayna marka wuxuu yahay aims and understanding inaan fahanno ujeedkeena ah markaan maxaan fahmayna markaan social life-ka bulshada noloshooda inaan fahanno qaabkii ku noolyihin qaabkii ku soo noolaanjin dabeecadooda iyo human interaction iyo falgalka ay sameynayaan social life marka markii laga hadlayo wax fudud ma aha xaqiiqatan waa is complex wax markaan inta isku dhafan isku jiro isku qasan waa markii aan fiirin hadda look at the following kuwan soo socda fiir ku soo socda some people look care about their health dad qaar marka waxa jiro caafimaadkooda ayaga la iska taxadiro ayaga la macnaha is daryeelo ay ila macnaha wax walba samaysto waxa uu jeedaa macnaha sida dabliyo hoj oo kale waxay nahday cure is better than perfection sadar dil markaan inta is daawey lehed waxa ka fadli badan ama ka fiican inaad prevention as a message sadar dil markaa waxa dhaada cure is better than perfection sadar dil markaan consequently sis daw jooga the use waxay u isticmaalayaan preventive method hanaan ay uga hortagayaan intii ay la xanuunsan lahaayeen jir ay ku dhici lahayd markaan dadkaasi tii marka do care about their health waxay sameeyeen nafsadooda ay ka taxadireen markaan
او ايفا ادا دونت وري اباوت ذا هيلث. دادك كليت مو اسكت هدران واي وحي امسيه داد هانو شو تدابة تقادني مستح قفز داريالي ما هم انا دي جو تو هيلث سنتر افتر ذا اسيك. وحي ادا يا هارون دا عافيمات مركي اي حانون سيدان الا ما وكل جعل وحلا روحو جريدا سيتي اني وكل عيسي ان كلا سم بيبول جيب بي هاي باريورت. داد غار مركو حيسينا يان اهميد اد وصاريسو to education waxbarashadeed while others don't. dadka qaarkood aysan siinin dad qaar marka waxbarashada marka la hubiyo ku dadaalayaan ahmiyadda ay saarayaan like dadka qaarkood ma saaraan. anaga hadaan Soomaalilan hal dabeecadan leenahan warna lacaga laga bixinayo oo lagu dadaalayay ma waxbarid marka in dhawaxa leenahan abo waxbarasho Soomaali ma taaleen waxaan ku sugayaa oo kaliya qaad warqada ma ahan. ma jiro dunidan qof wax la baro ilaa iyo in asa ka soo go'do isbarin mooyaane. sidaas darteeda qof waxaad arki dibadda joogo qof intuu wax ku bartay uu dhaama arki ka activesan dhan walba marka la dhaho. sidaas darteed marka in waxbarasho ma ahan dibadda ama dalka ma ahan ee qof waa marka waxbarashada naftirkeeda waa in aad ka soo go'da aad ka imaata dadaalka aad ku imaada aad markaani aad dadaashid soo saartid waxa aad tahay. ma jiro qof damiin ah mana jiro qof active ah waayo dadka ayaa kala baxayo ayagaan iska dhigaya marka wax walba qofka marka saas iska dhigaya waxa tahay marka aad soo bandhigaa marka why do some people act behavior different from others. maxay marka dadka qaarkood ay u dhaqmaan ama u leeyihiin dabeecado ka duwan dadka kale to sidaas darteed markaan waxyaalahaasi marka waxay tahay dabeecadda iyo nada attitude behavior kwa mar qofku u leeyahay ka dhigayso sociology and social science. markii aan ka hadlayno sociology and social science ka all social science are interest in birth and integrality in human beings. lamaan markaa niti dadka social science ka dadka cilmiga leh bulshada cilmigooda leh cilmiyahanada ah badana marka waxay ciseeyaan batani regular in human being hanaanka joogtida ee bin aadamku u leeyahay taas oo ah markaan social behavior ka dabeecadda bulshada city ay leeyihiin. so galeto however si kastaba ha noqoto marka each field of social science qayb walba ay leedahay cilmiga bulshada has own specific interests. qof walba marka waxay leedahay mid kasto waxyaal specific interest u ah u gaar ah isu ah tusaale oo kaleeto waxaa jira marka waxyaal yiraahdo economics study human production ah la jirto marka minna meesha city nanka in la daraasiyo economics dhaqaalaha oo bini aadamku u soo saar in la daraasiyo qas wa distribution go kala kamida soo kala tu waxa kamida waxyaal yiraahdo consumption ka kamida markaan waxyaalaha marka distribution lagu sameeyo ay consumption ku waxyaalaha marka dadkaasi tii laftirkoodii ay u baahan yihiin waxyaalaha sidoo kale marka waxay ka mid tahay waxyaalaha la daraasiinay u baahan in la daraasiyo. sidaa darteed markaan political science ka badan markaan cilmiga siyaasadda waxay diiradda lagu saaraa kuliya government iga ibaaw awooda iyo sidoo kale dawliga in diiradda lagu saaro waa walaha marka waxay ka mid tahay qaybaha social science ka mid tahay political science sociology ga intoodi oo dhan marka mid walba wuxuu leeyahay marka focused on waxyaalo diirada lagu saaray. psychology ga markii aan ka hadlayno studies the science of mind waxa uu bartaa markan cilmiga maskaxda psychological ama psychology ahaan in loo barto taasoo markii history ga deals with past event taariikhda markaan ay quseyso ama qofkaasi ka dabagalkan falo abaa ku hasmisid ay tahayna past events dhacdooyinkii hore wixii hore u dhaceen wixii la soo dhaaf waxyaalahaas marka sociology marka wuxuu ka mid yahay is one of the social science waa mid ka mid ah social science ka cilmiga bulshada lagu daraaseeyo study lagu daraaseeyna marka human social interactions dhaxgalka bulshada markaan inaad ku daraasis this means waxa uu leeyahay marka tani human interaction in all areas dhammaan meelaha oo dhan in marka aan lagu daraaseeyo meelahaasna arki doona insha Allah interaction in productive center
xarunta wax soo saarka oo kaleeto in lagu daraaseeyo, political baha tis qeybaha siyaasadda oo kaleeto, or in the family qoysiska oo kaleeto ama iskuulada oo kaleeto iyo ITC wixii lamid ah. That's sociology ga marka taajis abon wuxuu taawana nearly all social science field qeybaha social science ka dhan oo taawana marka. In this respect, sociology is one of the broadest field of study. Tani markaaniidi waxay tahay mid marka sociology-ga ay tahay mid u ballaaran, qayb ballaaran oo wax lagu barto marka inay tahay qaybtaas inta loo barna marka bulshada isdhexgalkooda, dabeecadooda, hanaankooda, dhaqankoodii lagu barnaa inay tahay marka. Sociology common sense. Sociology hortu waa mid science ah, waa cilmi. Sababtu maxay tahay marka? This is because tani sababtu waxay tahay that flow systematic procedure study society waa mid markaan hanaan lagu baranayo procedure ah, nidaam ah, oo markaas ay dadkan ay study inay ku daraaseynayaan waxa la yiraahdo society. Bulshadaas inta lagu daraaseynaa lagu baaraa macna waxay ahaan jireen wixii si wax u jiraan lagu daraaseynaa. Sometimes waxaad arkaynaa lafadad la soo qaadayo la leeyahay macnaha in dadkan waxay ahaayeen dad meeshaan ka soo jeedo, waa sociology study baan markaa study of society waa sawirantu ku soo jeeda dadkan saanay ahaayeen saasay ahaayeen la leeyahay macnaha waa social science waa part of the knowledge qaybta cilmiga markaan that we get through common sense is not considered as scientific. Walaha markaan intii common sense ahaanaan u helnay kama mid aha ama ma loo aaneynayo inay yihiin scientific ahaan looma aaneynayo looma fiirinayo macnaha. Sidaa darteed markaan sociology and common sense ga waa sidaa aan kala sheegnay qayb ka mid ah cilmiga sociology ay ka mid tahay common sense ga. Deba sociology does not consider common sense a source of fact. Maksaa darteed laguma tirin karo ama lama dhihi karo waa common sense hadii aad source of fact aad u hesho. Marka waa in wax la xaqiijiya meel walbana aad kasoo heshaa. The knowledge that we get through common sense must be recorded. Saa darteed markaan wixii waa heshay common sense ahaan aad u heshay haddana waa inaad marka aad ka dhigtaa recorded mid diiwaan gashan meel lagu qoray la xusay inuu noqo tested lana baara naftirkooda la xaqiijiya analysis lana abuura markaaneti lafaaqida. Then we can take them as one of the source of fact markaas kadib u qaadan karnaa inay tahay mid xaqiiq ah markii sheegaas inta waa lagu sheegay akhbaar aad ka haysataa waa common sense marka. Saa darteed marka waxaa u baahan inaad xaqiijiso ay diiwaan gasho wixii lagu dhahay waxa aad heshay akhbaar aad kuule diiwaan gasho baar marka markaad baarta wixii la sheegay waxaan inta misleeyin ha markaas ka bacdi waxay ku noqon one of the source of facts ay ku noqon markaas. Example common sense tells us that expansion of health center is the only solution to take to make society health. Common sense ka kala xunno sheegay dad qaar ku dareen ahaan ay qawaan in meelaha health center iska la fidiyo laga sameeyo mid ka mid ah xaalalka u iman karo society health bulshada mid ay ku caafimaad qabi karaan caafimaadkooda ay ku helayaan marka. Common sense siyaasati waa partial theory sax waa la dhihi karma waa partial theory marka qayb ka mid ah waa wax loo rumaysan gar la qaadan karo waa saa darteed marka waxaa loo baahan yahay according to the research baaritaan la sameeyay markii la fiiriyay baaritaankaas la sameeyay to make society health haddii la rabo marka bulshada inay caafimaad ay qabto waxaa loo baahan yahay the first ugu horeen and the best mid ugu fiican best way ay tahay habka ugu fiican ay tahaybo is to make in la sameeyo an effort qof walba uu bixiyo juhdi dadaal uu bixiyo waa macna si loo helo on preventive measures si marka cudurkaasi looga hortago inta loo hortago in loo ogaado marka cabirkooda then on curative intii loo ordi lahaa qof walba markii xanuunsado u dhihi lahaa hadda isdaaweyna intuu dhihi lahaa waxaa karoon markaan inuu ka hortago waa si WHO oo kale ay dhahday ay soo sheegtay cure is better than prevention. Saa darteed markaan maadaama inaad isdaaweydo ay ka fiican tahay in waxaas wax iska daaweyn leed aad ka hortagto saa darteeda adiga horta inta dadaal bixi effort bixi has leadin has dhiin juhdi bixi macna intaana cudur kugu dhicin ka hor
juhdi bix si aad uga hortagi karto. Saad micnaha gaashaan samaysa marka hore. Common sense may tell us. Common sense marka waxuu noo sheegaa that people in the countryside are against the modern way of things. Dadkaasiti markaaneyti inay lid ay ku yihiin adeegyadaaneyti hadda ee jiro, kuwaasiti u ah markaaneyti modern way-ga hadda loo dhaqmayo, loo fikira dadka ay ku dhaqmayaan ee kasoo horjeeda marka dadka fermiga ah ama mabaadiyaha waxa la midka ay ka imaadeen. Saa darteed marka waxaa loo baahan yahay common sense siyaasiyiinta marka dad in dadkaasiti markaaneyti loo sameeyo wax ayagana ay ku qancayaan, oo sidoo kale tan adeegyada casriga ahna ay ugu dhaqmi lahaayeen cudurooyinka dhibaatooyinkooda looga hortagi lahaa. Waxaa jira marka dad la dhaho founders of society, haddii aan kasoo qaadano dadkii taariikhdan ay xustay history-ga ahaan loo soo qaatay sociology-ga ka qayb qaateen ilaa intaan la soo gaarsiiyeen in la daraasiyo ka taxadiray sameeyeen. Dadkaasi marka haddii aan soo qaadano waxaa ka mid ah Auguste Comte qof la dhaho 1798 ilaa iyo 1807 uu ku guda jiray qofkaan intii baarista waxyaa la yiraahdo sociology-ga. He was the French philosopher. Wuxuu ahaa markaan qof Faransiis ah oo haddana ah markaan intii aqoonyahan uu ahaa markaan intii qofkaan intii markaan philosopher-ka ah who used the word sociology for the first time. Ereyga markaan sociology-gan had daraasaynoynu aan rabno inaan barano aan rabno marka inaan wax ku ogaan wax aan ka barano waa qofkii ugu horreeyay markaan ka isticmaalay ereyga sociology-ga. He is called the father of sociology. Maadaama qofkii ugu horreeyay uu ahaa waxa uu loo magac daray magac ah markaan sociology. Aabaha sociology-ga la barkay. Waxa ku xiga markuna la yiraahdo Herbert Spencer sanadka markuu ahaa 1820 ilaa 1903 wuxuuna u dhashay markaaneyti British u dhashay ama Ingiriis UK Great Britain ka u dhashay. Markii loo eego markan hadalkiisa wuxuu ahaa markaaneyti understanding in la fahmo aqbaleen lana sharaxo society bulshadaas should be the aim of sociology. Ujeedkiisa inuu ku mid ahaa ku soo daray markaaseyti qofkan sanadka markuu qofkaasiitu markay ku dul wareeginaya ama uu baarayay ku dhex jiray sociology-ga sanadka markuu ahaa 1820 ilaa 1903. Soo kale tan la dhaho email daqim 1809 ilaa 1907 oo ku guda jiray baaritaanka wuxuu ahaa qof Jewish family ah asalkiisa hore buu kasoo jeedo Yahuuda qoys Yahuudeed uu kasoo jeeday. Most of this his work in society focus on understanding the stability of society. Wuxuuna inta badan diiradda saarayay uu ku dadaalay waxyaa la yiraahdo stability of society bulshadaasi inay noqoto mid markaaneyti xasilon qaabka in la fahmo qaabka bulshadaaneyti u xasilan tahay u degan tahay in la fahmo ehed ujeedkiisa. Nin markaas u dhashay Jarmal oo ku xigay asan la yiraahdo Max Weber 1864 ilaa 1920 wuxuu he was German philosopher. Wuxuu ahaa markaaneyti nin kusoo jeeda aqoonyahan oo u dhashay wadanka Jarmal. Markaaseyti he wrote wuxuu qoray qofkii wuxuu ahaa asagana qofkii ugu horeeyay books buugaagta ka qoro sociology-ga about religion dhanka diinta iyo social change isbedelka bulshada. Waa qofkii ugu horeeyay uu ka qoray ahaa nin la yiraahdo markaaneyti Karl Marx 1818 in 1818 kiya markuu wuxuu qoray waxyaa la yiraahdo ilaa iyo 1883 kiya markuu wuxuu qoray ama uu ku guda jiray baaritaanka sociology-ga wuxuu ahaa markaan Jews midi origin-kiisa u ahaa Yahuud gidaal laakiin uu ku dhashay Jarmalka. Basically he was different from the other philosopher. Aqoonyahanadii kale too isticmaali jiray falsafooyinka kala duwana baaritaanadii uu sameyn jireen waxyaa la yiraahdo sociology-ga uu ka duwan yahay markaas. According to him society is based mainly on economic relation. Asiga markaan bulshadii wuxuu saaray xiriirku kala dhexeeyo dhaqaalaha uu saaray markaas always conflict badana marka waxay ahayd walahaa markaan isku dhaca keeno in la fahmo markaasi dhaqaalaha isku dhaca keena understand the conflict in all aspects
social life therefore should be the core element. soo galatan wuxuu u dhahay in la fahmo waxyaalaha markaasiti bulshadaaniti uu ku keeni karo conflict noloshooda. sidaa darteed marka wuxuu dhahay in elementidaasiti markaaniti loo sameeyo waxyaal yira core ama sahan qodob qodob loo sameeyo soo sheegay markaaniti in intaasiti loo sameeyo dhahay han lagu dadaalo soo sheegay marka intaas marka waxaan oo eeg unit keeni koowaad ee qusayay waxyaal yiraahdo sociology-ga. sidaas darteeda ardaydan haddii ay qabaan wax su'aal ah ama comment ah intaas ay toodan marka waxay noo soo marsiin karaan channel keeni data channel official ama email-ka kor aan ku soo xisnay. haddii ay jiraan markaaniti waa noo soo gudbin karaan insha Allah. sidaas darteeda haddaad nagu cusub tahay ama qof gidaal nagala qabsaday aad tahay ha iloobin channel-ka inaad noo saarto subscribe waad ku maasantahay booqashada aad soo booqatay. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.